waxa maanta lagu soo gabgabeeyay magaalada dooxa ee dalka qatar shirweynaha qurbajoogta soomaaliyeed oo looga hadlayay sida loo jiheen karo awoodda qurbajoogta soomaaliyeed oo tir ahaan gaaraya ku dhawaad 4 milyan oo qurbajoog ah shirkani way soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya iyo safaaradda soomaaliya qatar oo ay martigelisay dowladda qatar ayaa waxa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo qurbajoog badan oo ka kala yimid wadamada caalamka shirkani ayaa muddadii 3 maalmeed ee uu socday waxaa looga dooday ama lagu lafaguray sidii loo jiheen lahaa loona mideyn lahaa awoodda qurbajoogta gabagabada shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma qodobadii ka soo baxay shirka waxaana shirka soo xiray wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiqi waxauna ugu mahadceliyey dowladda qatar taageerada la garabtaaginta dowladda soomaaliya waxaana sidoo kale oo kula dardaarmay qurbajoogta soomaaliyeed in maalgelin iyo horumarin ay ku sameeyaan waddankooda hooyo ee soomaaliya aada iyo aada baan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirkeenna halkan jooga safiir doodisho maxamed sheekh axmed oo runtii isku hawlay isagoo bahalihiisa wata isku hawlay martigelinta wacniinka intaan wicidooda keenistooda soomaalidii lama maamuli karo yidhi 150 qofa hal mar tigidka bedeshay meeshay yihaahdeen destinationka hana laka soo qaado meel ahayn bay yihaahdeen haddana hana laka soo qaado isla markiiba wuxuu yidhi aada bay u adag tahay laakiin buug bugaagtu qorayuu ku dari doonaa marka aada iyo safaaradda daaqimka safaaradda howlwadeennada diblomaasiyiinta jooga iyo waaxda qurbajoogto wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda qatar oo aana ilaawi karin dowrka ay ku leedahay waa markii ugu horreysay ee shir noocaan ah ay isugu yimaadaan qurbajoogta soomaaliyeed magaalada dooxa ee dalka qatar aamina xaaji xuseen maxamed warbaahinta qaranka soomaaliya magaalada dooxa ee dalka qatar